ebyaddeere Uganda si birungi. Famiri y'omuwala evuddeyo yino eyagala omwana waabwe esindise bambega okumukima bikuletedde gawere enkola yaffe wano kwanda boy UG ka video mbadde nsaba okampeereka like kabiri nga kasobola otambula katukire omuntu yenna yandiyagadde kumanya kweno information cause buli video uliwoji wa like yambako video okutambula ku speedi eyawaggulu era nebiranga eyamba abantu abalala bangi nnyo okubabuusa ku bigenda mu maaso tokkiriza kubeera ne information niweka. Hajimiti agamba jangu akulombere dua ebizibu ebirenga bikola ki nga biterera ate basadik property consultants bagamba balina mataka gatandikira ku million emu wamuno kwambuka kale katugire mauli gafe aga leero olunaku olwaleero wali omusajja avuddeyo n'agamba ntino nga claiminga tino muganda wa mukazi wa dere Uganda emuwala yakava ebweru yakava America sigama na bweru kubanga yakava mu America era fena tubadde tukimanyi omuvubuka avuddeyo n'agamba ntino uyu mwala simu na Uganda iranga yavayo na limba bantu tino muna Uganda edoende Uganda ya tugamba li mixed blood neti ya tugamba obamu na Uganda wachi neono mvubuka video na gama tino uyu mkazi wa dele Uganda timu Somalia. Andi mu basomalia mukimanyi bulungi tino tebakkiriza okulaga obwerero oba patisi z'omubiri zaabwe obanga oli muwala obanga okyali mwana mutungwa naye nga kasobera female species mu basomalia tokkirizibwa yadde n'olunaku n'olumu okuva n'olaga bade patisi oba n'olaga nti n'oli mukwano ku kamera era nga kyabanyiziza nnyo ono muwala mukazi gwe mulaba wagenda jibanyonyola yadde ngenda kuba mu bapengera ne video yayo entuufu ne video yaletedde family ya yoyo muwala mukazi wa dele Uganda okuvayo netabuka nayo jeri iwasembya dogenda jiraba video bambi jimpeleka like goe na tana like ngira goe na tana subscribing wano okawo sanga mold ya galichi agali purified soko lile ensonga zono muganda woyo mukazi wa dele Uganda elambirenga nkoma wo ne bilala Wonder Boy UG I sign out kanadu chetan o somalida u gifti jaifa adiyadu wen jaifa da si o kalifte afarila so o mami o nagama nti oyo mchala musomali oyo mami o nagama nti o mchalo oyo musomali ayava musomali ya o chitegela nagama nti engeli jewe isamu kumidia na bichi ngo mkazi jayebi kili devu lundi juki na musomali bambala nebabika faces awe paka wani nebateka kodi ni kabo chitegela nagamba siwe bino okuba siwe bino okuba era like bo tebagala bintu byachi byakubera ngo omukazi omusomaliye exposing abantu ku media nga just yekase katamba wabula yagala abirenga yebikirira okitegeera so guy chaba dayogirako nagamba mnechira ambu awulide propaganda mungi aliwo kono guy dele Uganda awuli de propaganda mungi amuliko so we biba bituufu sawa yonna bano n'omuntu waabwe bibagambye mbu bote bajja kukiriza muntu kubeera mu mbeera na muntu ng'ali mu mbeera eyo gyetumusuubira okubeeramu bwatyo bwagambye funa translate omulala oba olowooza nkulimba kanadu chetan o somalida u gifti jaifa adiyadu wen jaifa da si o kalifte afar ila tanki saaca la soo dhaafay social mediaha afrikaanta ama dadka dubka madow in la wadado yarkan aadu jeedaan totaliba waxa uu qabtaa habeenkii ayuu life soo galaa oo uu akhriyaa qur-aanka kariimka maalinkiina waxa uu dadka la wadaagaa nolosha rasmiga ah ee dalka uganda ee uu ku nool yahay lagaga nool yahay magaciisa waxaa la dhahaa daily uganda ama waxa uu ku soo galaa tiktoka daily uganda maalmihii ugu dambeysay naa ninkani social media isaga ayaa gelgelayay kadib markii isagoo diif ay ka muuqato ay u timiday gabadh dalka Mareykanka ka timiday oo dubcad gabadhaasi oo jeclaatay ninkan iyo iimaanka ku jira ama quraanka uu akhriyo iyo talentiga uu leeyahay isku garab wado noloshii rasmiga ahayd ee normaalka ahayd iyo xaggii diintaba sida uu isugu garab wado gabadh ka heshay oo uga timiday dalka Mareykanka ayaa ugu tagtay dalka Uganda kadibna arrintaasi ayaa keentay in social media aad loogu wadoodo haddaba jaifada saa u weyna soomaalida uu geystay yarkani maxay tahay mar uu life ku jira ayaa waxa uu ka hadlayay gabadhiisa iyo xaaladaheeda kadibna dad fara badan ayaa waxay soo qoreen buuri gabadhani soomaaliyeed ayay u eegtay isagoo waliba la xameynaya oo hees ka dhigaya waxa uu yiri gabadhu soomaaliyeed bay u eegtay soo uma jeedaan waxna aasa kadibna gabadhiisa ayaa hadal tiri ama gabadha uu qabo waxa uuna yiri
Somali do markay Arab tala joogaana waxay iska dhigan Arab inay yihiin Europeanka markay la joogaana waxay iska dhigan inay European yihiin waligaa ma arag Somali ku faanay European ya xameelaha laga soomali wayan ba Soomaalida markay Europeanka la joogaana waxay iska dhigan inay European yihiin idinku waa ila daawada horta clipka yar She is Somali don't you see she looks like Somali Do I look Somali? A lot of people, yeah, say I look Somali. You know what's funny? Somalian, they don't call themselves Africans. Yeah, when it comes to Europe, they call themselves the Europeans. Yeah. When it comes to Arabians, they call themselves the Arabians. My best friend, she's half Somali, half Egyptian. They are African, they belong to Africa. And they hate. horta yarkani Soomaalidu sida ay u sharaftay nooma una sharfin oo maalmaha dhaweeyay social media la wadwaday dadkii ugu faraha badnaa ee reaction kaga bixinaya ama fiidiyoyadiisa isaga iyo gabadhiisa soo qaadanayay ee u hambalyeeyay Soomaali ayay ahaayeen isaguna propaganda noocan ayuu naga sheegayaa inay Soomaalidu ayba tiraahdaba European baan nahay laakiin mid xigmad dhale ayaa waxa ay tahay ee fiidiyogan ku dhex jirta qofka aqli u saaxiibkiina uu ka dhex qaadanayo dunida qof xijaaban oo gabadh ah oo qurux badan hadii la arko waxa ugu horeeya dadka niyadooda ku soo dhacay waa Soomaali taas ayaana tahay xigmada isagu Soomaali wax ka sheegayo islaaha laakiin mid xigmada ay fiidiyogan ku jirta aniguna aan soo qaatay ayaa midaasa gabadheena ilaahay ha ino taayo I might have to do this parade over tomorrow because I need to part this better. Okay. I want to make sure the parts are really good. Tomorrow I'm going to meet my relatives. Javi, man! Come this way. Don't do it, come man. Come this way. Come this way. Everybody sitting in yes. Stop it, man! There you go. Take your time, take your time. Okay. Yeah.